shan iyo tobankii bishan oktoobar waxaa dunida iyo magtabadaha adduunka ku soo biiray buug waday arrimo yaab leh oo xitaa caalamku ay si weyn ula aanfariireen noqdayna mid ka mida buugaagta loogu iibsi badan yahay hadda adduunka buuggan waxaa qoray saxafi in muddoha ka shaqaynaya warbaahinta oo lagu magacaabo bob woodward waxaana uu ugu magacdaray dagaal saxafigani waa mid subcad leh oo inta badan soo bandhigaya xogaha qarsoon buuggiisa si weyn qalinka ugu qaatay hagar daamada lagu hayo shacabka falastiiniyiinta dhaqanka madaxda carabta iyo weliba rabitaanka madaxda reer galbeedka buugggan waxa uu daaha ka rogayaa sida dowladaha sacuudi arabiya imaaraadka qadar joordan iyo bahrayn ay shacabka falastiiniyiinta ula dhaqmayaan iyadoo dalka masarna arrimo kale oo taa ka duwan ay wataan haddaba qoraalka buugggan ayaan rabaa inaan idinla wadaago si kooban soo dhowaado mar kale bishan shan iyo tobankeedii waxaa la soo saaray buog la yidhaahdo war islamarkaana waxa uu noqday buugaagta loogu iibsi badan yahay adduunka waxaa qoray boob woodward oo ah wariye ku xeel dheer baaritaanka xogaha sirta ah buuggan waxa uu ka sheekeynayaa hadalla yaab iyo anfariir kugu noqonaya iyo talooyin ay bixiyeen qaar ka mid ah madaxda carbeed markii ay <coughs> si gooniya uu ula kulmay wasiirka amuraha dibadda maraykanka antony billincon dhowr bari kadib weerarkii xamaas ay ku qaaday israael maalinnimadii khamiista ahayd saddex iyo tobankii octoobar laba kun iyo saddex iyo labaatan ayay diyaaradiisidee wasiirka amuraha dibadda maraykanka antony billincon ka soo degootay garoonka diyaaradaha bengorion ee magaalada tal aviv waxa uu si toosoo u, so -u aaday qolkii sida kaaska a looga hadgaya howlgalka dagaalka halkaasoo ay ku sugnaayeen benyamin netanyahu iyo sidoo kale saraakiil sare oo dagaalka hagaysay wasiirka io netanyahu hadallo kooban ayay isdhaafsadeen maxaad nooga baahantihiin ayaa la weydiiyey netanyahu jawaab celintiisii waxay noqotay rasaas ayaan u baahan nahay rasaas ayaan u baahan nahay rasaas ayaan u baahan nahay maraykanka ninkii ka socday aton antony billinkon waxa uu mar kale yidhi garabkiinna ayaan taagannahay goor kasta iyo goob kasta maxaad ka yeelaysaan dadka shacabka ah ee kase ku nool netanyahu ayaa ku jawaabaya dhammaantood kase waan ka qaxinaynaa masar ayaanu ku shubaynaa billinkan oo yaaban ayaa odhanaya madaxda carbeed ayaan la soo hadlayaa waan idinku soo noqon doonaa antony billinkon habeenkii ma uusan seexan talafif ee islamarkii khamiista ahayd ayuu u duulay jordan waxaana uu la kulmay boqorka jordan cabdallaha labaad boqorka jordan wuxuu wasiirka amuuraha dibadda maraykanka ku yidhi israa'il marar badan ayaan uga degnay khatarta xamaas kooxdan waxay ka tirsan tahay ikwaanulmuslimiin israa'il waa inay jibiso kooxdan laakiin arintaasi kor uma dhihi karna innagu saacado kadib waxauu u duulay magaalada dooxa ee caasimada dalka qatar waxa uu kulan qaasa la yeeshay amiirka wadankaasi tamiim binuxamed aala thani amiirku waxa uu ku yidhi wasiirka maraykanka ah madaxda xamaas ee dooxa joogta wax wara kama hayaan weerarkii toddobadii oktoobar waxaa laga yaabaa in sin waar oo keliya uu qorshahaasi lahaa bilinkan oo shakisan ayaa ku yidhi amiirka waan tixgelinayaa in albaabka wada hadalka uu sii furnaado haddii ay noqoto in maxaabiista la iswaydaarsado laakiin arintani markii ay dhammaato madaxda xamaas iyo xafiiskooda siyaasadda halkani dooxa ma sii joogi doonaan isla saacaddii kadib antony billinkon waxa uu duulay wadanka bahrain waxa uu la kulmay madaxda wadankaasi waxayna u sheegeen hadal u eg kii ay ku yidhaahdeen ama uu ku yidhi boqorka jordan bilinkan iyo waftigiisa oo aad u daalan ayaa u hoyday magaalada riyaad ee boqortooyada sacuudi carabiya waa dowladdii afraad oo ay booqdaan subaxnimadii afar ii tobankii oktoobar wasiirka ammuuraha dibadda maraykanka waxa uu la kulmay dhiggiisa ammuuraha dibadda sacuudiga amiir faysal binu farxaan al sacuud amiir faysal waxa uu ku yidri bilinkon israa'eil waa inaysan marnaba cafin xamaas kooxdan waa ikwaanul muslimiin israa'ilna marar badan ayaan uga dignay khatartooda kooxdan argagixisada keliya isku dayi maayaan inay israa'iil tirtiraan oo sidoo kale waxay isku dayayaan in madaxda arbeed xukunka ka tuuraan aad ayaan uga walharsannahay waxaa ka dhalan doona dagaalka ay israa'il ka sii waddo khasa amnigeenna aad ayuan ugu baqaynaa sidoo kale arrinta ugu darani waxay tahay yaa baddeli doona xamaas daacish waxay timid alqaacida kadib aad ayayna uga sii khatar badnaayeen antony bellinkon ayaa amiir faysal weydiiyey ma ka qayb qaadan doontaan dibudhiska kasya dagaalka kadib wasiirka amuuraha dibadda sacuudiga waxa uu ku jawaabay xitaa hal doolar ku darsan mayno burburka uu netanyahu geystay intaasi kadib wasiirka amuuraha dibadda maraykanku waxauu u duulay abudabe si uu ula kulmo maxamed binusaayid aalaynahyaan maxamed binusaayid waxauu u sheegay bilinken inaysan israa'iil dagaalka joojin ilaa xamaas xididada loo siibo binusaayid waxa uu sidoo kale bilinkan ku yidhi marar badan ayaan israa'iil uga degnay kooxdan ikwaanul muslimiinka ah waan awoodnaa inaan israa'iil siino wakhti ay ku soo af jirto kooxdan bishardi waa inay israa'iil noo ogolaato inaan gargaar bini-aadinimo geyno kasa sidoo kale waa in ay gacan birax ku qabato cunfiga ka imaan karaya dadka deggan daanta galbeed ama addifa karbiya isla maalintii billinkon waxa uu ku noqday magaalada riyaad si dhaxal sugaha maxamed binu salmaan oula kulmo baraaga buugga boob woodward waxa uu leeyahay antony billinkon waxauu maxamed binu salmaan u arkaa wiil yar oo aada iskula weyn markii ay wada fariisteen habeennimadii binsalmaan waxa uu ku yidhi bilinkan keliya waxaan doonaynaa inaan tirtirno saamayntii iyo dhibkii ka dhashay toddobadii oktoobar bilinkan ayaa weydiiyey sidee u aragtaa arrinta tadbiica in xiriir toos ah lala yeesho israa'el oo diblomaasi ah binsalmaan ayaa waxa uu ku jawaabay arrintaasi weli waan wadnaa diyaarna waan u nahay laakiin xilligan la joogo wax tallaabo dhankeeda ah uma qaadi karno ilaa xaaladda kasa ay degto intaasi kadib wasiirka amuuraha dibadda maraykanku waxa uu u duulay magaalada kaahira si uu ula kulmo cabdifitax al siisi qoraaga buugga waxa uu leeyahay siisii laba qodob ayuu kala hadlay bilinkan tan koowaad waa in la ilaaliyo heshiiska masar iyo israa'iil ay wada galeen sanadkii kunsagaalboqol todobaatan iyosagaalkii iyo yeah, in maraykanka uu damaanad qaado in falastiiniyiinta aan loo soo rari karin dhulka masar intaasi <ISmusi> kadib wasiir bilinkon iyo wafdigiisa waxay la kulmeen samiix shukri oo xilligaasi ahaa wasiirka amuraha dibadda masar iyo cabaas kaamil madaxa sirdoonka dalka masar madaxa sirdoonka dalka masar ayaa bilinkon iyo wafdigiisa waxa uu usoo bandhigay qariirado iyo xiga sirdoon ama xoga sirdoonka masar ay ka soo aruuriyeen qaabka ay u dhisan yihiin godadka ay xamaas ee dhulka hoostiisa ku yaallo ay leedahay cabaas kaamil waxa uu yidhi xamaas aad ayay ugu xididaysatay kaza wayna adag tahay in israa-el ay jebiso kaamil madaxa sirdoonka masar ayaa wasiirka amuraha dibadda maraykanka waxa uu ka codsaday inuu fariintan gaarsiiya netanyahu fariinta waxay ahayd ciidanka isral waa inaysan kaso hal maalin wada gelin ee waa inay si tartiib tartiiba u galaan sidoo kalena waa inay sugaan madaxda xamaas inta ay godadka ka soo baxayaan deetana waa in ay surka ka wada jaraan qoraaggu waxauu leeyahay bilankan iyo waftigiisu waxaay xaqiiqsadeen in cabaas kaamil uusan kaftamayn fariintan iyo qariiradda godadka xamaas waxay u geeyeen netanyahu ugu dambayntii diyaaradda wasiirka amuuraha dibadda maraykanku waxay ku soo noqotay talafif waxana uu ka warbixiyey netanyahu waxa uu la soo kulmay madaxdii carbeedna waxa uu ku yidhi waxaan la soo kulmay saaxiibadiin iyo dad kale oo aan saaxiibbadiin ahayn cadowgiinnana aan ahayn arinta aan isku waafaqsanayn marar badanna aan ka maqlay waa inay taageersan yihiin waxa aad samaynaysaan laakiin kor uma sheegi karaan oo caro iyo kacdoon shacab ayay ka baqanayaan buuggan sida weyn dunida daafaheeda looga iibsaday waxa uu qoraago ku sheegay in shirkii cimilada adduunka ee ugu dambeeyey ay kamaala hares madaxweyne ku-xigeenka maraykanka ay la kulantay madax badan oo carbeed oo u sheegay in culays gudaha iyo gadood ay ku dareemayaan shacabkooda mar walba uu sii dheeraado دقال كاقسا اي قلايس بَدَن كلاكول ميان شعب كودا